dalka ku suganata caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Runtii salaadintu halkaa waxay ku tageen waa arin la arkay ama xasaasiya oo meesha taalo arin jirta weeyaan. Runtii anaguna hadda nahay dhalinyartan maanta ay cawsho wadaan ay salaadintoodu yihiin ee madaxdeenu yihiin waa ku taageersanahay. Dadka Soomaaliland wax sheegayna ka in dadka ay qaranka waanu wada leenoo waanu u wada simanahay. Ma aha mid kaliya dadka burleyn ama sigaar looga faa'iidaysanayo. Qaran murki yahayna waa mid dad ay wadaagaan oo ummad oo dhan ay isugu timaado la wadaagsan yahay. Taas baan anaguna ka garab taaganahay. Xukuumadana waxaa lagu baaqaynaa madaxweynaha Jubaland Soomaaliland. Madax dalka sare soo la qabtay masjidka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in ay dalyartan maanta gobolka joogta loo sameeyo cadaaladna loo sameeyo dadka guud ahaan badka cadaalad loo sameeyo ayaanu rajaynaynaa. Taana waa lagu fadhinaa xukuumadda salaadinteena aad baan u taageernaa noolaada baan leenahay. Bismillaahi raxiim xagga waxaan ka taageerayaa maanta suldaamada gobolada Awdal iyo Salaal iyo Gebida hadafka ay ku dhaqaaqeen ay ka soo midadiyeen waa hadaf aad loogu farxo aad baan u taageerayaa. Laakiin waxaan ka xumahay madaxweynaha dhan ee dalka matelaya oo si uu dabaal tegiyo inta madaxa suldaamadii Belgrade. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa Soomaaliland oo dhaban yaqaano kale xid gooni wajiga xaqeegana adiga xukuumadda oo fadhiisanay haddaan idinkaa weli xabad baan ku helnaa. Marka waxaan leeyahay suldaamadan oo diyaar balna hadda xabad qaada tiraadiin iyo hadda tiraadiin baa xukuumadda baan ku helnaa intabaan oo dhaliyan haataan lahayn diyaar baan kunaa. waxa weeyaanay xukuumadda Soomaaliland ee Siiraan oo hoggaaminaya waxyaabo badan ay ku ammaanataa way jiraan. tusaale ahaan waxyaabaha ay ku ammaanataa waxaa ka mid ah horumarka maanta waddanka ka jira waynu aragnaa. sidoo kale wadooyinka iyo diblomatiga maanta waxna qaaday waddanka waan aragnaa. laakiin waxa weeye hal dhalinyaraa jirtaa halka dhalinyara jirtaa waxa weeye waxaa jira fair redistribution ah waxa loo qaybsan yahay macnaha saami qaybsiga ayay ku dhaliilan yihiin. de kulli waxa weeye xukuumo kastoo jirtaana dee waxqabadkeedu waa wanaagsanaan oo waxna way ku ammaanantahay waxna waa waxba dhaliil bay ku leedahay. marka wanaageedu waa horumar laakiin dhaliisheedu waxa weeyaan saami qaybsiga siday salaadinteeda ku sugan Hargeysa ay sheegeen saami qaybsiga dhaliil weyn baan uga haynaa. marka xukuumadda jirta maadaama boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan ay fiican yihiin inta saami qaybsiga ha iska saxaan baan leeyahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. waxaan aad iyo aad u taageerayaa salaadinta gobolka Awdal oo run ahaantii u guntaday se u soo hoyin lahaayeen saami qaybsiga xagga shaqaalaha dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland. taana aad iyo aad baan u taageeraynaa. waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ha ka dhigin dowladan dowlad ay leeyihiin been khilaafa. haddii aan loo arkayn dowladu been khilaafa leeyihiin taas waxay noqonaysaa in wax walba xagga loo xaqliyo. marka waxaan leeyahay dhalinyarada degan gobolka Awdal iyo salaadiintu gacmaha isqabsadaan si ay xaqooda u soo dhaacsan karaan. islaataa maanta socota aad iyo aad noogu soo dhaweynaya salaadiintu ayna fikirka ku dhaqaaqeen iyo talada ay wada qaateen aad iyo aad baan soo dhaweynaya. iyana taladaasi noqon talo adhow toolel looga doon fadhiistanta lacag la soo siiyo oda walba xaggiisa lagu aaminsiyo. taasi hadday taan noqoto dee waxay noqonaysaa mid ayna ka sugan dadka gobolka Awdal degan ayna ka sugan taan noqoto mid loo wada guntaday oo laga wada siman yahay oo ina lacag dhaqaajin karin. laakiin hore waxaan u aragnay meelo badan iyo waxyaabo badan oo lacag ugu kala kaxaynayso. marka waxaan leenahay fikirka aad loo tagtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahmed maxamed xamuud siraayo ha noqdo fikir miyo dhan leh dad dhalinyarada gobolka Awdal tagan boqolkiiba 99 waa bilaa shaqo jaamacado kasoo wada baxeen maqaaxiyaasina wada fadhiyaan. taana waxay kugu cadaynaysaa boqolkiiba 6 baan ku leenahay shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeeya oo dhan. marka waxa weeyaan in dhalinyaradu ay hesho shaqadoodii loogu talagalayso aad iyo aad fikir hoos u dhigina. asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani weligeedba salaadiinta gobolka Awdal way tegi jireen waana u caado in ballan loo qaadi jiray. ballamahaasoo horay loogu soo jabay 20 sannadood ballantii la soo qaadiyey maanta wax fulayay inaanan ururkii maroorkay haddase waa nimo shaqo tegay annagoo xaggeega way ka shaqo tegeen waxoogii yaraana waa loo soo laabayaa waana la yaqaanaa. laakiin wax dan gobolka u soo wadaa ma jirto. dowladdaasina waa sidaa u dhisantahay qaabkay u dhisantahay iyo cadaalad darrada meesha ka jirtaa wax isbedel ma yeelan doono. 2012 iyo TD waxa la shaqaaleeyey 5700 iyo 7000 qof gobolka Awdal waxay ku lahayn 4000 qof. marka wax ma kasoo bedeli karaa ma dumalan waa maya kama filayna taasi inay gobolka wax tar inoogu keeni doona maanta. anagoo anigoo ka mid ah xubnaha dhalinyarta gobolka Awdal waxaan taageersanahay odayaasha kasoo jeeda gobollada Awdal, Salaal iyo Gebida
ee saami qaybsiga u tagay ama saami qaybsiga shaqaale u tagay ee Nargeysa waxaana ka xubnahay madaxweynaha ka hoos qaaday tagay Bergal. Waxaan leenahay odayaashaas waxay ka soo jeedaan qoomiyad la mid ah qoomiyadda uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Waxaan leenahay ujeedkeli sidii odayaal beel way ka soo jeeda. Waxaan leenahay odayaasha mar walba garabkiinaan taagana intaa in ka badan waa niga sugana. Waan leenahay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. aniga magacaygu waxa weeye shabaqa Salaban Cabdi, waxaan ahay ardayda jaamacadda Camuuda kan hore. Mid baan aanu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, horta dadka reer Awdal marka aad dhanka eegto aad iyo aad horta uga qatsan yahay. Waxaan si aad raacayaa hadal uu yiri Sultan Sudaankaygu uu yiri madaxweynaha, waxaan la himaday mudane madaxweynaha marka aad eegto Soomaaliland miyaa la wada leeyahay mise waa la kala leeyahay? anagu ma aragno wax la wada leeyahay. Waxaan aragnaa waxay reer dhexda degan uu leeyahay. Haddaba anagu waxaan u sheegnaa madaxweynow, qaranka adiga maanta mas-uulka adigu gacantaada ku dibin. Waxaanu ku leenahay in haddii aad tabashadeeda aad maqli weydo, waxa aanu doorbidaynaa in aanu aragno Nicolas Kay oo aanu u sheegno in aan Soomaaliland ayna wax cadaaladi ka jirto. Intaasaan aad arkayka waxaan dhalinyartu kuwa soo iminka qalijabiyey iyo kuwa markii hore qalijabiyeyba dhulka way ku cadilay yihiin. Waa dadka ku sababtay inay ay sii jeedaan badda oo ay taariibaan ay naftooda xadigaan. taasina waxay magac darro iyo sharaf darro u tahay waddanka la yidhaahdo Soomaaliland. Haddaba markaa waxaan oan lahaa hawsha ay wadaan salaadiintu hadal taageero sidii macquul ahee shaqo lagu abuuray inay hallaabo. Shaqo way jirtaa laakiin way kala qaqoban tahay oan leh. intaasaan oan lahaa dowladda Soomaaliland hawdu mariya.